salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan wacan oo wanaagsan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka qoraasiga wararka oo si toosa aad ikaga imaanaya warbaahin city xarunteeda dhexe ee degmada jawhar barnaamijka qoraasiga wararka soomaalida waxaa idinla socodsii doona aniga oo faadima maxamed shariif iisaga soomaali qodobada barnaamijkan idin ku hay waxaa kamid noqon doono ciidamo ka tirsan kuwa danab oo tababar loogu soo xiray magaalada muqdisho ehelada laba ruux oo lagu dilay muqdisho oo dowladda soomaaliya ka dalbaday in cadaalad la horkeenay dadkii dilkaasi ka dambeeyey booliiska dowlad goboleedka puntland oo howlgallo kala duwan ka fuliyey magaalada buuhoodle iyo sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan sidoo kale kuna daawan doontaan muruq maalintada xodor oo sheegay inay soo wajahday xaalad nololeed qodobadaasi qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan u diyaar garoowa barnaamijka xuraasiga waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan saaxiibyaal sida hordhaca warkeygaba aad ku maqlaysiin dowladda federaalka soomaaliya ayaa laga dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dil xalatay ka dhacay gudaha magaalada muqdisho inta u dhexaysa waa beri iyo sidoo kale degmada hodan waa isgoyska dabka warbixintaana shamis cabdigeedi ayaa ka warramaysa booliiska soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhacdadii xalay lagu dilay laba ruux oo walaala ah ehelkooduna ay dalbaday in cadaaladda la horkeeno askartii dishay axmed wacana ayaa sii anbaqaadaya halkan aan taaganahay waa waddada weyn ee maka almukarama oo xalay ay ku geeriyoodeen labada walaalaha ah ee zakariya maxamuud kalafoge iyo sowde maxamuud kalafoge halkan waxaa saxaafadda kula hadlay afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo qaraabadii zakariya iyo sowda laba saac iyo afartan iyo shan daqiiqo waxaa isgooska dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa si uu jaamka isaga qaado rasaas uu jiyey gaari uu ku buufsanaa sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka soomaaliyeed goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalo ah rasaastii uu riday gaarigaas siday markhaatiyaashu caddeeyeenna gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska bakaaraha xalay laba saac iyo afartan iyo shan daqiiqo markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno wuxuu ciidanka booliiska soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddi lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa hoggaanka baarista dembiyada ee c i d ayaana gacanta ku haaya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay waxaana laga heli karaa caddeymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibbanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay laba saac iyo afartan iyo shan daqiiqo wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bijaaj markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah gaariga rasaasta hubiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca cabdibilaha laba shirleyda ah sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka soomaaliyeed guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday waxaan uga tacsiyadaynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada carruur ah oo garbahayaga taagan waa ka xunnahay waa ka xunnahay waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan nahay booliiska soomaaliyeed u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa waana idinla socodsii doonaa waxaan caddaynaynaa inay ku dhinteen gaari cabdibilaa oo ciidamada xoogga dalka soomaaliya leeyihiin oo ciidamo wateen inay dileen labadaa wiilka iyo gabadha aqoonyahamaynta ahaa oy halkaa ku naf baxeen ayaan caddaynaynaa
waxaan rabnaa waxay ku geeriyoodeen sekeriyo iyo sawdo gacanta ciidamada dawladda waxaan rabnaa in si gacan fudud dhagargayaashii maxkamad loo soo taago gacanta loo soo geliyo sida dawladdu hadda ka hor marar badan aanu ka dhagaysan idaacadaha waa la daba joogaana ma aqbalayno dadku waa in dawladdu kala celido ama sharcigay gacmahooda ku keensanaya sharcigu gacanta dadka ku aruuraa shacabka waa in gacan saddexaad oo dadka kala celida oo sharciga waafajida in la helo weeye haddii kale dadku gacantooda ayay ku doonanayaan sharciga dadkaanu qof cudba boqoriya heese jirtay cudba meelay joogtay dawlad soomaaliyeed bay heleen sharcigay u hoggaansameen hay-adaha amniga cadaaladda garsoorka baarista waa in si dhab ah ciidamadii dawladda oo dilay dadkii aqoonyaamaynta soomaaliyeed halkaa marayay si dhab ah loo baaro gacantana loo soo geliyo waxay ku geeriyoodeen oo lagu dilay waa isgooskii dabka degmada hodan degmada waaberi degmada howlwadaa ka dhexeeyey ayaa lagu dilay 8:45 oo xalahaa baa lagu dilay ma aqbali karaan dadka aqlayaasha iyo dadka acelada ah ma aqbali karaan waa la waayey iyo waa la daba joogaa ma aqbali karno ma u duqaadan karno damiirtanada ma ogolaan karto magacaygu waa cabdimahad maxamuud xuseen wehliye lalan dhashay ilmihii xala meeshan lagu xasuuqay sakariye maxamuud xuseen wehliye iyo sawdo maxamuud xuseen wehliye oo askarta ciidamada dawladda qayb ka mid a ay ku laysay ayagoo saaran mooto bajaaj waa arrin tiiraanyo leh dad mutacallimiina oo wax la soo baray in si fudud lagu dilo waxaan codsanaynaa hay-adaha cadaaladda inaan dawladda cadaalad ka helno waxaan kaloo bogwaadinaynaa sida booliisku uu noola shaqeeyey ilaa xalay uu noola shaqeynayay oo bilaahi tawfiq halkan aan taaganahay sidoo kale waa saldhigga booliiska waaberi waxaa kula hadlay afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo qaraabadii zakariya iyo sawda axmed maxamed nuux warbaahinta city muqdisho degmada xudro oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa xaalado dadka muruqmalatada ah ay soo wajahaysa xaaladtii u xumeed waa dhinaca nolosha warbixintani maxamuud cali cumar daacad ayaa soo jeedinaya xudur oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaa isu soo taraya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka imanaya taa oo ah in ay dhibaatooyin kala duwan wajahayaan dadka shacabka ah ee deegaanada hoostaga degmada xudura halkani waxaa kulan ku yeelanaya qaar ka mid ah odayaasha degmada oo wada fariin ku aadan in ay helaan caawinaad deg deg ah maadaama ay sheegeen in caruurtii ay dhaleen wajahayaan xaalado kala duwan oo ah dhinaca nolosha ah dowladda soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha gargaarka bixiya ayay arrintani u gudbiyeen waxayna sheegeen in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah ilaahay ningadari dhabka abaarta hurnaanka sabr nimatan ka sabr doono may boqolkiiba boqol ku asdaane walaalaqaana oo muslimiinta e kii dalka roogo ikii dabada roogo anii galanniin jeysidan tiiba oo karensha oo dadnimadii oo ah mutar rasuulka dhan may ku asdaane dalkii dabada meelbi rooga anina nin gargaaru naxana galan qobada tiyeedaaya ku asdaan anoo iskaashitadaas lanu oowinka jarn wali 7 jer aha amaal ii waali danyaruu hay tiilgayni kaw walaanan hay male kastay marka ilaahaygii roonyaa madun inin meelnini walo xataa kerika jer keri sadbilooda lilee hale hale mud ilaahay wafu yidi markan ti jartoo tange meelwanka dooda in meele kabaanka in meele ilaahay amarsii jire hasbiyaadi hor anta hadda maxamed sidaay horeydan ku duraay dhabaatin ahayd walaale soomaali inin aan gurmuda ya falaan 7 oo xamaale ya anta ka nool wali hooyo ma leh meelan baahay ma arag nololayn xamaale kiirinayd dadkii aad argaas farnaabi jimce birshu lamahaas birshu sidaasley birshu alhaasa gaba nolola babaliska dhaam birshay orooday idooshoonbatay birshayna kaamatay didi kaamkii ana degayna dhibaatada kula kulmi maya ta booyadii biinay sheenay booyadooyinoo goheen maxamuud aacad warbaahinta city cudub
ciidan oo ka tirsan ciidamada danab ayaa tababar in muddo ah socda loogu soo xiray xeerada jeneraal dhagabadne ee magaalada muqdisho iyagoo la faray inay u shaqaynayaan shacabka soomaaliyeed cumar guux ayaa sii anbaqaadaya taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odowa yuusuf raage ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan guutada 16ka kumandooska danab ee xoogga dalka soomaaliyeed ciidamadan ayaa tababarka waxa ay ku qaadanayeen xerada tababarka ciidanka ee jeneraal dhiga badan ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho munaasabadda soo xiritaanka tababarka waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaanna taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf raage taliyaha ciidamada guud ee midowga yurub sam sony taliyaha xerada tababarka jeneraal dhiga badan maxamed maxamuud sani iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed saraakiisha tababarka loo soo xiray ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay tababarku ku soo qaateen intuu uu socday kaasi oo ay qayb ka ahaayeen isdifaacidda xilliyada howlgalladu ay sameynayaan iyo waxyaabo kale oo dhowr ah oo tababarka inta ay ku gudu jireen ay qaateen saraakiishan jeneraal odowa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa saraakiisha tababarka dhammaysatay waxa uu kula dardaarmay in waxyaabihii ay barteen ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda maadaama ay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odowa ayaa intaasi kadib guddoonsiiyey saraakiishan shahaadooyin kuwaasi oo ku sugnaa xerada tababarka jeneraal dhiga badan ee magaalada muqdisho dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa kormeer waxa uu ku tegay taliska qaybta 16aad ee kumandooska danab ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha taliska waxaana uu ka dhagaystay warbixinno ku aadan shaqada taliska iyo howlaha ka socda halkaasi cumar guux warbaahinta city ciidamada gutada 300aad somalilan aagga buu hodle ayaa fariin u diray dowladda goboleedka puntland oo maalmihii dambe halkaasi ka wadiyay dhaqdhaqaaq ciidan oo ah taliyaha aagga buu hodle ku sugan jiidda hore ee horfadhi ah ciidanka qaranka ee somalilan nabadgelyada ayaamahan waxaa ka jiray deegaanka buuq fara badan deegaankanuna deegaan u baahan buuq maaha dadka buuqa wadaana waa dad aan deegaanka waxba ugu filnayn ummadduna waxa soconaya ee ka soconaya deegaanka ciidamadan iyo dadkan socsoconaya waxay ku kicinayaan xaalad nabadgelya darro cid walibana dantu waxay ugu jirtaa nabadgelyada deegaanka nabadgelyadiisu waa cidda gacanta ku haysa looma baahna qof meel ka yimid oo garowga ka yimid oo masaafada aynu isla ognahay soo maray gaalkacaya soo maray itoobiya ka soo galay waxaanu uga turannaa annagu dhibaatada ay qabaan inaanaan dhibaato ugu darin iyana waxaan u sheeganaa deegaanka inay ka daayaan khalkhalka deegaankanu waa deegaan xasaasiya waa deegaan damqanaya kama ogolaananno ninaan waxba ka oolin inuu khalkhal ku abuuro shacabka deegaanka annagoo ku shaqaynanna rabitaanka shacabka ilaalinanna derisyada dhinacyada nagaxiga waxaan u sheeganaa dhammaan dadka maalin oo dhan miidiyaha ka buuqaya in laga waantoobo buuqan faraha badan iyo kicintan faraha badan ee aan soconayn laba minid haddii laysu yimaado waxaanu farannaa inay ka tanaasulaan u turaan deegaanka iyo dadka
howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa laga sameeyay magaalooyin ka tirsan maamulkaasi iyo magaalooyin kale oo ka mid ah. Buu hoodle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Cayn ayaa warbaahinta ugu warbixiyay howlgallahani. Waa halkan waxaa ku diyaara ciidankii booliiska ee qaybta gobolka Cayn iyo saldhigyadiisii. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin caawa inay sameeyaan howlgal magaalada oo amniga lagu sugayo. Howlgalkaasoo la yidhaahdo xasilinta magaalada waxaa lagu soo qabanayaa wixii mukhaadaraadka iyo waxaas oo dhan garanta ku lug leh, wixii falal amni darro gacanta kula jira lagu soo qabanayaa. Ciidankii oo aragtaan dhammaantii gaadiidkiisii uu saaran yahay waa diyaar. Ciidanku siduu u yimi wuxuu waday howlihii uu garasa loo igmaday ee ciidannimo ayuu waday. Hadday tahay wadooyinka oo ay garasa qaybta taraafikadu shaqaynayso oo wadooyinkii adeer dadku durbaba ay ku nasteen ayna mahadinayaan sida loo furayo oo awal jaam isku ahaa. Xagga amniga durbaba wuxuu sameeyey ciidanka howlgallo fara badan amniga lagu sugayo. Ilaa saddex habeen waa wadnay haddeer howlgallada. Caawa waxaan samaynaynaa howlgallo ka duwan kuwii hore. Waxaan samaynaynaa checkpointyo aan magaalada dhigayno magaalada dhexdeeda iyo qoonayaasheeda, kuwaasoo lagu baadhaya baabuurta si loo ogaado baabuurta mukhaadaraadka qaada ee gobollada kale u gudbisa ama magaalada dhexdeeda keenta, si loo ogaado dadka falalka amni darrada ku lug leh garansa magaalada ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed ama degmada Buuhoodle inay la shaqeyso ciidanka, inay ka taakulayso oo ay siiso wixii information ah ciidanku uu u baahan yahay si uu u helo dadka mukhaadaraadkii amni darrada ku lug leh. Waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa bulshada inay ciidanka isgarab taagaan, u soo sheegaan meelaha ay joogaan dadka mukhaadaraadkii waxa ku lug leh. Intuu ciidanku ku dhex jiro hawshan xasilinta ah ee wadooyinka iyo waxaa, inay u dulqaataan ciidanka iyo baadhitaanada gaadiidka lagu samaynayo. Dhammaan bulshada oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageerto hawsha aan wadno. Iminkana ciidanku waa diyaar, wuxuu tegayaa goobihii loo asteeyey in hawsha ay ka fuliyaan. Wayna wada soconayaan dhammaantood. Intaas la wadaagaynaa bulshada. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada oo Buuhoodle oo aad noo soo dhaweysay dhammaantoodna taageersan ciidanka iyo howlgalladiisa inay ka taageeraan ciidanka waxqabadka uu qabanayo. xasilinta waa magaalada ku sameeyay magaalada magaalo hore u taqaanay xasilinta ma ahayn, laakiin iminka waa inay marka la bilaabo dad bulshadu taageertaa. Ilaa iyo hadda wax caqabada ciidanka kama hor imaan shaqadooda oo bulshadu way soo wada dhaweynaysaa. mahadsaned cumar guux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub ee cudurka faafa COVID-19. wasaaradda ayaa sheegtay inay dad badan u dhinteen cudurkaasi. warbixintani waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena mar kale cumar guux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo ah COVID-19 oo gebi ahaanba laga kala helay maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Tirada ay wasaaraddu shaacisay ayaa xilligan waxay ku sheegtay 4,507 ruux, 4,577 kiis oo laga kala helay Somaliland, 7 ruux Banaadir 9 ruux, halka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka 8 qof laga helay sida ay wasaaraddu sheegtay, Jubbaland laga helay 1 qof oo ah COVID-19. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa sheegtay in gebi ahaanba dadkaasi ay yihiin 26 ruux oo rag ah iyo 9 dumar ah. waxaana wasaaradda dhinaca kale ay sheegtay inay jiraan dad ka bogsaday cudurkan oo gaaraya 279 ruux. waxaana sidaasi oo kale wasaaraddu ay sheegtay inay jirto dhimasho uu sababay cudurkaasi, taasi oo xilligan gaaraysa 4 ruux oo ku kala geeriyootay Somaliland, 2 ruux Puntland, 1 ruux halka Banaadirna 1 ruux uu ku geeriyooday. cudurka COVID-19 ayaa guud ahaanba dalka waxa uu geliyey xaalad kala xirnaansho kadib markii ay wasaaradda caafimaadku sheegtay in cudurkan dhibaato uu ku yahay caruurta iyo dadka waayeelka ah. waxaana tirada guud ee xilligan dalka laga helay COVID-19 uu marayaa 32,001 qof. waxaana wasaaraddu ay sheegtay in sidaasi oo kale ay jiraan dad ka bogsaday cudurkan oo gaaraya 12,325 ruux. waxaana tirada dhimashadu ay wasaaraddu ku sheegtay 1,331 qof oo gebi ahaanba dalka ah. maamul goboleedyada dalka oo ay weheliyaan Banaadir iyo Somaliland ayaa gebi ahaantood waxaa xilligan ay wajahayaan muujado kale oo COVID-19 ah kadib markii wasaaraddu ay sheegtay in marxaladii saddexaad ee cudurka coronavirus uu galay dalka. shir lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka waa dowlad goboleedka Jubbaland ayay wasiirka wasaaradda caafimaadku ka sheegtay in gebi ahaanba wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka
looga baahan yahay inay garab siiyaan dadka tabaaleysan ee u nugul cudurkan COVID-19. Cumar Guuxur, Baahinta City. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka xuquuqraasa iyo wararka Soomaalida oo idinka imaanaya istuudiyaha dhexe ee City ku leedahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. barnaamijka taabada ka baxay waxaad rasuul xuseen aniga oo Zakariya Cismaan Cabdiga Soomaaliya Faadum Maxamed Shariif tan iyo kulantan dambe dhanka kaamirada oo maadaarka ee farsamada oo Cumar Guuxur sida iyo madgelyo.